السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان بوشون تسومالي دي بحر نسو دوالا وحارجينا دمان تينا عافمات قبطان. الحمد لله أنا جانا وعافمات قبطان إلهي هانو غافجيو هبين كلي لطول قدرقة إلهي هانو دانو الدم بيدافو ومدي سنار تلقو حرين على هانو قدرو شقاد أنا ما أنتو كجفني الحمد لله وينو دمات وحاربا مركا دوتكا badan kood ee su'aalo iga weydiiyaan ina uga faa'iideysto macnaa shaqadan inta lagu jiray waxa qarashaad ku bixi kara ilayaasha ilayaasha hortu way kala duwan yihiin hadda ilayaashan dhagax waay booska waxa lagu daadiyay laba kaarko dhagax ah ilayaashan waa kaasan kuudadkoodu waa weyn yihiin waa el waana daar salaam meesha joogna dabcan waa fahmi kartaan ilahan kale toosagana waa dhagax afarta dhinac marka saasaa looga habeeyey laba kaarko dhagaxa la dajiyey dhagaxda marka isku mid maahan gawaarida dhagaxda kuwa waa 130 kuwa 125 kuwana waxa weeyaan 150 anaga kuwa 150 ka degsanay laba kaarko dhagaxa marka 300 ku baxayso shaqada qaabka u socoto iyo qarashaadka ku bixi karo dhowr qof oo waxa jiraan in dhul nolo ilaa aragnaa dhahayn dhul horta hadaa ilaysanaysid laba mid waa samayn kartaa dhulku hadduu dhul goofa duur yahay inaad qarash ku bixisid ma fiicno dhulaad tusaale ahaan aa u gadatay lacagta inaysan kaa dhuminin oo aad dhulku maal gashato oo aad fil mustaqbal dhowr sano kadib shan sano kadib toban sano kadib aa rajaynaysid inuu wax noqon doono haddana aa lacag kelisaad u yahay ma fiicno inaad ila lacag ku bixisid oo qarash kaleeto uu kaa cuno inaad sidiisa ku taysatid dhulka dokumenti aa u haysataa waxaa u haysataa naqshad goofka magacuu leeyahay xogtaad haddaa haysatid ma u baahnid inaa qarash kaleeto aa kusii bixisid haddii oo tusaale ahaan qofka uu rabo asaga inuu dhulkaas u ilaystana wuxuu samayn karaa qarash badan isagoo ku bixin inuu injineer lacag siiyo qarash yar oo adiga layaasha yaryar oo maxaa la dhahaa mitirkaanba maa ladhahaa oo dhagaxa yar oo dheer ah ama cageel labadaas mid booa ku samayn kartaa kuwa waa u isticmaali kartaa hadduu marka dhulka uu yahay dhul magaalada ku dhex yaalo oo deegaan ah ee aad rabtid inaad ilaysatid dadka qaar derbiga ku wareejiyaan qarash badana uga baxo dadka qaarna aas-aasay u sameeyaan aas-aasay u wareejiyaan asagana qarash kaloo badana uga baxa dhulka marka maanta haddaa dhisanaysid oo dhismo aad ka rabtid waa kaadee hal mar qaamraa maxaa kaa baxay haddaada dhismo ka rabin oo aad rabtid calaamad tan waa samayn kartaa inaad dhagaxaan degsatid afarta iskuud aad ku samaysatid dhexdana aad dhagaxaantaas ku daasatid waa samayn kartaa waxaa kaloo samayn kartaa inaad bulukeeti ku dhisatid elkan asagoo bulukeetiha la sameeya uu kaaga qarash yaraado oo afarta dhinac bulukeeti aad ka gelisid saanoo kaleeta bulukeetiga u dhistid inkastoo bulukeetigu uu wax fudud tahay inuu jajabo uu yahay waa samayn kartaa dhagaxaan 300 ku baxday injineerka iyo maamulkana 300 ku baxday waxaa dheeraad noqonaysa shaqaalaha marba si waay shaqaalaha qaar 70 qaar waxay ku leeyihiin 100 qaar 50 kuwaba sii uleysiin karta anaga hadda qarashka nooga baxay meeshaan waa adi 650 adi 700 oo dollar ugu badnaan intaasoo ku baxayso hataa bulkeetiga rabtid injineerkii maamulka meeshooda waa lacagtooda ayaga ma nuqsaanto meeshay taagan tahay waxaa kuu ziyaado noqonaayo halka bulgeetiya waxaa xisaabsanaynus dollar haddii elkan loo dhisaayo marka dhowr bulgeetiya noqonaya waa ka daba dhadhawaanayaan adiga lacagtii laakiin macquul inuu ka yaraado dhagaxa 300 oo kaaga bixayso inuu bulgeetiga 100 ama 150 kaaga baxo haddii dhulka uu deegaanku yaalo adigana aadan maxaa la yiraahdaa dhulkii aad joogtid inkastoo dhul aniga aana aaminsanin inuu wardiyo u baahan yahay dadka qaar waxay ku dhahayaan dhulka waxaa rabnaa in naloo ilaaliyo dhulka biil makaa rabo shaqaalo makaa rabo aa lacag ku siisid wax uu kaa rabo malahan cuntana kaama rabo
lacagta adiga dhul ku maalgashatay waa ka seexanay dhulkaaga dhul nadiif ah tu yahay goof nadiifna uu ku yaalo wax cabsi iyo problem aad ka qabtid inuu wax ka yimaadaan ma jiro maalinta aad u soo baahatid ay noqoto inaad degtid waa degi kartaa maalinta u baahatid inaad dhisatid waa dhisan kartaa maalinta u baahatid inaad sii iibsatid waa iibsan kartaa taas marka waxa ugu talagalay inaan muqaalka dadku ugu sharaxo oo jaanisa u helay alxamdulillaah inaan xoogaa fahantaan wixii inaysan culays ahayn waxaan la jirin wuxuu salaaca alayhi salaam shidda shidida calayya qofku waxa isku adkeeya waa lagu adkeeya adinku waxa isku adkeeyna dadka qaar aa tashdiid iyo waxay aaminsan yihiin waxaad adag inuu la dhacaayo in la waxaynaayo waxaas ma jiraan cid ku dhacaysa ma lahan haddii adiga dad aamin ah oo ilaahay yaqaano aad wax aa ku xiran tahay ama aa wax ku darsata cidna kuma dhici karto leanna qof aakiradiisa shilimaad yaroo maantay laba beri ku iibsanayo ma jiro dadku inkastoysa isku mid ahayn oo laga yaabo dad inay diin iyo akhlaaq iyo iimaan ay dad ku dhacaan ayagoo si kaleeta leh laakiin dee kaasoo kaleeta waxaa dhihi kartaa mar idagaal laha tago oo markaasoo kaleeta waa lagu tagay waa inaa ka qofkaasoo kaleeta aad maxaa layidhahdaa mar hadduu ku tago aad ka cag wareejisid ama haddaa xaadir tahay dhulna aa rabtid inaa iibsatid iyo haddaa maqan tahayba adiga waxaa lagaa rabo keliya wax waaye inaa adi ilaahay tala saaratid horta aa kalsoonidaas qaata ilaahay taa tala saaratid wallaahi ilaahay kuma hoojina ani markaa rabo inaa wax sameeyo waa istiqaaraya waxaas waxay rabaan aadaan istiqaaraa ka tukada weli waxba igama hor imaanin alxamdulillah leanna markiigu horaaba waxaa aaminsanahay haddaana istiqaareenin ama shaygaar aan ilaahay isaga xiririn ilaahu shay yaro aa soo iibsanayo muu noqdo inaa kulugu ayaa aaminsanay ama ilaa macnaha ila baljarayso maxaas weeye marka waa istiqaaraya istiqaaradaas kadibna walwal iyo walbahaar ma qabsado waa ka socdaa haddaa marka rabtaan dhul in la idiin eleeyo dhulku dhul magaalada ku dhex yaalo deegaan hadduu yahay saanaa ka dhigan kartaa amaba saan cagsigeeda bulkeetiyaa ka dhigan kartaa waxaana ku talgalay maamul lacagtiisa iyo injineer iyo waxaas oo dhan iyo shaqaale haddaa dhulka dhul duur ku yaalo uu yahay oo meel fog ku yaalo oo aan deegaan ahayn oo hadda aada deegaan ka filaynin oo dhul maalgashi aa u gadatay uu yahayne ha is dhibin qarashna ha iskaga bixinin ani saasaa qabaa wax qarasha isaga bixinin ka soco maalintii uu dhulkaas deegaan noqdo ama lacag badan uu noqdo lacagtiisu ay ziyaado maalintaa eleyso ama dhiso waa adiga kulley waxaa rajaynaa inaa fahanteen muqaalkan waxaa ugu talagalay su-aalahaas ay weydiinayseen inaa uga jawaabo oo cillaha iyo dhulal fogfog iyo dhulalka dhadhow kuwa la eleysan kara iyo cabsida dhulka aa ka qabtaan dhulkaaga haddaad dokumenti weysatid ha ka cabsanin ka seexa inshaa allah kuma lugoeysatid.